الله أكبر الله أكبر الله أكبر لا إله إلا الله الله أكبر الله أكبر ولله الحمد الله أكبر الله أكبر الله أكبر لا إله إلا الله الله أكبر الله أهلا السلام الله عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته مجيء وابشير محمد عبد الناصر وما أنت كسرين مسيات كسباس مسلمين تلمان وحالي كل عام وأنتم بخير إلهي سنة كان سن عيد عيد إلهي نبتها نوجرسي بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين إن إله ما هذه السكالة إن وحن هم بليدة عيد الفطر يقدر يا دمان أمد مسلمين تا gaar ahaan umada Soomaaliyeed meel walba ay caalamka kaga nool yihiin waxaan leeyahay ciid mubaarak ciidkan ciidkiisa ilaahay farxad baraare iyo barwaaqo waartaha nagu gaarsiiyo maanta way ka duwan tahay ciidihii kale alxamdulillaah waxaan ku suganahay misjidka weyn ee Spaceiga dhamaan dadyowga ku sugan misjid Spaceigana waxay u duwal degayaan maalinta koowaad ee ciidul fadriga waxaan leenahay kullu caam waan tan biqeer dhamaan muslimiinta meel walba joogaan waxaan leeyahay hambalyo hambalyo waxaan leenahay ciidan ciidada kale ilaahay noo gaarsiiyo caafimaad iyo barwaaqo assalaamu calaykum raxmatullaahi wa barakaat baada mustaqbal waxaan halkan salaam ugu dirayaa dhamaan umada muslimiinta gaar ahaan dadka Soomaaliyeed waxaan ka mid ahay dadka maanta ka soo qayb galay salaadda ciida masaajidka weyn ee Isbaheysiga magacaygana waa Liban Maxamed Haaji ciid wanaagsan assalaamu calaykum raxmatullaahi wa barakaat ciid wanaagsan kullu caam wa antum bil khair antum muslim waxaa dhaa ciid wanaagsan ilaahay samay siyaado sanadka dambe ilaahay uu gaarsiiyo barwaaqo gabadheedana waxay ii dhaysaa ciid wanaagsan waana wanaagsan كل عام وانتم بخير كل عام وانتم بخير بسم الله الرحمن الرحيم تقبل الله منا ومنكم دمان امه الصوماليه وحن لهي حنبليو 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 meel kasto aad joogtaan insha Allah waxaan rajaynayaa nabad iyo barwaaqo in ilaahay nagu gaarsiiyo ramadaankan ramadaankiisa kale assalamu alaykum wa rahmatullahi ta'ala wa barakat magacaygu waa Cali Maxamed Cali dhamaan umada Soomaaliyeed waxa uu hanbalinayaa ciid fadliga xamaadu sunta Allah subhanahu wa ta'ala oo nagu dhameeyay ramadaanka bisha fadda bisha barakeysan dhamaan umada Soomaaliyeed waxa uu hanbalinayaa ciid bismillaahir rahmaanir rahiim Soomaali Maxamed dhamaan muslimiinta kullu caam wa antum biqeer ciid wanaagsan maalo wanaagsan in ramadaanka ramadaankiisa bashbash barwaaqo lagu gaarsiiyo taqabbal lamilna saahal acmaal ciid mubaarak kullu caam wa antum biqeer ciid wanaagsan waxaan rajaynayaa muslimiinta caalamka ku nool inay aad u faraxsan yihiin maanta oo kale waa maalin qaas ah aniga oo dadka ku nool Muqdisho waxa ugu hanbalaynaynaa muslimiinta caalamka ku nool dhamaantood ciid mubaarak assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu magacaygu waa Shafiic Cabdullaah Aadan ka soo ciidaystay degmada Hodan waxaan halka u imid masaajidka weyn ee Spaceiga in 30 maalmo soo soconay waxa waa inaan ku ciidaysto masaajidkan in badan waa inaan imaado isku dayay laakiin way suurtagal waa maanta imaada alxamdulillaah waan ku faraxsanahay shirkadda Hormuud Telecom waxay macaamiisheeda u sameysay qiimo dhimis ballaaran xirmooyinka internetka iyo kaarka ku hadalka ee adeega Anfac Plus xirmada cusub ee 25 senti waxaa laga dhigay 400 MB iyo 10 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah halka xirmada 0.5 kana laga dhigay 850 MB iyo 30 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah xirmada halka dollar waxaa laga dhigay 2 GB oo internet data ah 100 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo 50 fariin qoraaleed 2 dollar waxaad ku heli kartaa 5 GB oo data ah 200 oo daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo 100 fariin qoraaleed 5 dollar waxaad ku heli kartaa 12 GB 500 oo daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo 150 fariin qoraaleed 10 dollar waxaad ku heli kartaa 28 GB oo internet data ah 100 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah 2 daqiiqo oo dibadda ah iyo 300 oo fariin qoraaleed ah ugu shubo EFC Plus kaaga xidig 724 xidig nambarka xidig lacagta 4 gees ama kaarka ku hadalka xidig 126 4 gees kadibna raac tilmaamaha